Ali Ahmed oo ku magac dheer Ali Qoryooley oo ka mid ah qoraayada Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay si cad u iftiimiyay Musumaasuq Baasan oo ka jira wasaaradda maaliyadda Soomaaliland una xalin kari laayahay aw wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland isagoo amurtaasi iftiiminaya ayaa waxa uu yiri qoraagu sidan maaliyadda siyaasadda dhaqaale hadalka ay dadin lahayd siday dadku markuu dhaqaalo kor u kacaana dadku shaqooyin bay helaan badan sida idaacadaha ingiriiska iyo dowladaha ka maqashaan shaqooyin badan baa la shaqooyin badan baa la way Soomaa maqashaan dadku si bay shaqooyin u helaan markay wasaaradda maaliyadda siyaasadda wanaagsan sameeyso sina shaqooyinka way u waayeen markay siyaasadda wasaaradda maaliyadda ay noqoto wasaaradda maaliyadda waxay noqotay halkaasay noqotay wasaaradda maaliyadda maxaan liqaabay leedahay wasaaradda maaliyadda ayadii shaqaalaheeduba maanta guntay ka rideen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya hadii meel walba ka kaasinay hadii lagaaga sheekeyo waxa weeyeen meeshaasi waddankii guntay ka riday siyaasadda ay guntay kaga riday nimaanan aqoon lahayn sin baa wuxuu yidhi ma waxaan wax aqoon baa wax lagugu daraa mise baaquli dalalad badda ku dhurtaa intii waxaan wax aqoon wax igu dari lahaa anoo baaquli dalalad badda ku dhuro ayaa liiqaatay ayuu yidhi iminka intii wasaaradda maaliyadda wasaarad inoo ahaan lahayd inagoo baaquli dalalad badda ku dhuro bilaa wasaarad ahaana inoo dhaan sida maanta tahay hadday sii ahaato isla waa un kii magacaabayna waxba ma dhaafo geesta kale waxa uu si weyn u iftiimiyey farqiga u dhexeeya maalinta 26ka juun iyo 18ka may in aan lagu qabsan karin qaranka Soomaaliland isla markaana ay mid gaara u tahay ahmiyadna ugu fadhido dalkan Soomaaliland waa maalintii xorriyadda dadka jamhuuriyadda reer Soomaaliland waxay isku khaldaan siyaasi iyo shicib maalintii xorriyadda independent day and sovereignty day maalintii gobonimada 26 xornimada iyo maalintii dowladnimada maalintii xornimadu waa 26ka juun caadma saaro la isku wana khaldi karo maalintii xorriyadda loo dabaaldegay 26ka juun baa iska leh maalintii dowladnimadii qaranimada loo dabaaldegay 18 may baa iska leh waayo gaaladu way kala yaqaanaan waxa leh maalinta xornimada iyo maalinta gobonimada maalin cadawgu baa isku xoreysay dowlad maan noqon maalinta dowlad baa noqotay way macnaheedu mar 26ka juunna dowlad baa lagu dhawaaqo magac baa loo bixiyay oo jawaab 18 may oo waa sovereignty waa taajkii boqortooyada oo kale taaj waa sovereignty waxay ka timid taajka boqoradda lama taabto maalinna waa maalinta xorriyadda wixii ku gumaysan baad iska kaxaysay dowladna maan noqon hadaa doonto beelaad hadaa doonto qowliyse tahay marka maalinta 26ka juun waa maalinta xorriyadda ee dowladda ingiriiska ka qaadanay maxay ahayd xorriyadda waddanka nooga tagay marka waa inaan loo dabaaldego oo la weyneeyo oo aad loo maamusay mudan tahay xalay miyaa la sameeyay horta maalinta xorriyadda madaxweynaha lagu sameeyay haa way mudan tahay madaxweynaha meel ka ballaaran lagu sameeyo marka dadka reer Soomaaliland ha kala fahmaan maalinta xorriyadda waa 26ka juun cid oran karta 18 may baan xoroonay ma jirto 18 may lama xoroobin 18 may gobonimadii ayaa magac loo bixiyay dowladnimadii baa la aasaasay oo dowladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland maalinta qaranimada weeye dowladnimadii baa la dhisay waa 18 may 18 may waxa weeyaan waa maalinta qaranka magaca jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calankeedii nidaamkeedii la sameeyay marka beelaha Soomaaliland ma wada sameysteen burca la isugu yimid burca waan joogaa anagu burca maalintii la joogay waxa ugu ku dhegganaa u jeclaa maalinta 26ka juun in calankii iyo dowladnimadii ingiriiska laga qaatay lala soo noqdo raggii maxay ahayd beesha dhulmaanta u dhashay fagaadha kamid ahaa maxay ahayd burcad baa kamid ahaa waxaa kamid ahaa sakhraan baa kamid ahaa waxaa kamid cali khaliif galeerkan baa kamid ahaa kulligood garar cabdiqani baa kamid ahaa raggaas oo dhan waxay lahaayeen aan dowladnimadeeni la soo noqono aynu maxay ahayd aanu isgooni isu taagno nin baaba yidhi waanu idin aqaanaayo waad fududdihiin qoladiina SNM taageera jirto maalin baa waxba iska caashaqdaane mar kale haddaad arrintaa ka noqotaan waanu idinla dagaalamaynaa nin baaba waa gacan ka yidhi geesta kale waxa uu fariin u diray Cali Qoryooley madaxweynaha Puntland isagoona uga digay muddo kordhinta uu ku diiday iyo colaadda sokeeye oo ku dhex wado xadka Soomaaliland iyo Puntland kaasiir cabdiweli korodsiimu doonaya de korodsiimana dad laguma laayo Soomaaliland baa kordhisan jirtay markay colaadii waxaas u yar maqlay uu yar bowsaday waxaas u yar bowsaday dabeynta wuxuu isleeyay dadkii dagaal ku shubo dabeynta ha lagu kordhiyo war waxba ciidina ku kordhin mayse ah ismadiina way isimanayaan odayaashina way isimanayaan meesha la waa laga tuuriye waxba dadkaagana dagaal ha ku leeynin dagaalna Soomaaliland iyo maanta Soomaali midna dal ma ahe adeer dadka walaalnimo iyo xubaha in badbaado way isdhex socdaan imi ka dadka iyadoo xabad dhacaysa la tukaraq baa horta way maraan xabadaas soo socoto ay tukaraq maraan laakiin xagga garo markaa tagdid balaaya la afuufa ya buun halkan argaysi laas aadana ka waxba ma jiraan marka waxa weeyaan meeshi dhinac un bay ka socotaa dagaal dhinac un ka socdo weeye marka kororsiimo kororsiimo dhii ku daatay intaad cabdiweli iyo wax ku kororsan lahayd maxkamadda lagu soo taagay iska Cumar Shafi warlaliska caalamiga badda AS24 TV magaalada Hargeysa.